ciidamada Turkiga iyo xulafadooda Siriya ayaa qabsaday dhul badan oo ka mid ah magaalada muhiimka ah ee Ras Al Ain, halkaas oo dagaalyahanada Kurdiyiinta ay iska caabin xoogan ka sameeyeen. Waxaa sidaas sheegtay hay'adda la socota dagaalada Siriya. Duqayn xoogan ayaa ku socotay Ras Al Ain saddexdii maalmood ee tagay. Waxaa sidaas yidhi Rami, oo ah madaxa hay'adda fadhigeedu yahay Britain ee la socoshada xuquuqda aadanaha Siriya. Ciidamada Turkiga iyo dagaalyahanada ay taageerayaan Carabta iyo Turkmeenka Siriya ayaa la wareegay kala bar magaalada Ras Al Ain, sida uu sheegay Rami. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa hogaaminayaan kooxda SDF oo ay ka awood badiyeen ciidamada Turkiga ee dhulka iyo cirka ayaa lumiyay dhul ballaaran oo ku tirsan xuduudda Turkiga. Tan iyo markii howlgalku bilowday 9-kii Oktoobar, hase yeeshee waxay daafac xoogan ka galeen magaalada Ras Al Ain ayaga oo dhistay aagag dhulka hoostiisa ah oo adag, taasi oo awood u siisay in muddo 7 ah ay iska caabiyaan ciidamada Turkigu hogaaminayo. Si kastaba ha ahaatee, iska caabinta ayaa qarka u saaran inay soo gabagaboodo, iyadoo ay maanta ciidamada Turkigu gacanta ku hayaan bar ka mid ah magaalada. Asim Maxamed Cabdi, Star TV.